ibraahim mudane safiir golaha wasiirada inta igala socota xildhibaanada labada aqal halkan nagala jooga ganacsatada haweenka culummada salaadiinta halkan jooga kulli waxaan ku salaamaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh runtii sharaf weyn ayay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan qadadan maanta uu safiirka gurigeennii nagu casumay aada iyo aad yaan runtii aan uga mahadcelinaynaa hadda ugu weyn waxaa iskaleh allahiina khalqay na abuuray yaa iskaleh oo noo suurtageliyey maanta inaan halkan aan isugu imaano waqti waa ciriiri isuu sheegay laakiin inaan bacdamaan idiin imid inaan idiin sheego xoogaa xaaladda dalka iyo inaad kulliba intiina badan waa la socotaan laakiin faham inaan ka siiyo waxaan aaminsanahay hadda inaan ku soconno saddexdan sano aan joognana waxaan aaminsanahay wax badan ina noo hagaageen hawl badan oo aada u fara badanna ay noo harsan tahay noo dhiman tahay waxyaabahaan ku guulaysana runtii waxaa ka mid ah inaan fahmnay probleemka dalka iyo caqabadaha dalka haysta horta inaan fahmnay haddaad dhakhtar loo tago oo qofku u xanuunsan yahay qofku horta waxaa la rabaa inuu la shaqeeyo dhakhtarku og yahay xanuunkiisa wuxuu yahay dhakhtarka markuu fahmo xanuunka waxaa inta badan dhakhtarku qoraa daawada qofkaasi bukaan socodka ah uu ku caafimaadi lahaa dalkeenna muddo dheer yuu xanuunsanaa waxyaabaha runtii ragaadiyey dhibaatada soomaaliya marka laga tago dee society ahaan waxaan dhahnaa waa qabyaalad laakiin dowlad ahaan waxyaabaha runtii dalkan meeshan uu joogo soo gaarsiiyey oo u eg in runtii aan fadhiidnahay ama dalkii uusan hore u socon muddo dheer uusan hore u socon waxay ahayd xasilooni siyaasad la-aan dalku xasilooni siyaasadeed ma lahayn muddo dheer waana la socotaan dalku wuxuu ku hormaraa markii siyaasadiisu ay degan tahay dadka mas-uuliyiinta ah ee wada shaqeyn leeyihiin shacabka uu la shaqeynayo ay fahamsan yihiin dowladoodu meeshay u socoto runtii waxa weye waxyaabahaasi waxay ahayd arrintaasi arrin aan ka gaabinay laakiin annagu aan fahmnay in dowladdu ay xasilan tahay madaxweynaha iyo baraamiisku wada shaqeyn leeyihiin xukuumadda iyo baarlamaanku wada shaqeyn leeyihiin shacabka iyo dowladduna wada shaqeyn leeyihiin caalamka intiisa kalena aan ka raadino xiriir wanaagsan runtii waxaad mooddaa waa meelaha dalka laga soo galay oo qof alla qofkii doonaya dalka inuu dhibaateeyo meelaha uu ka soo galo saad ogtihiin waxa ugu horeeya oo dhibaatooyinka inta badan ka taagnaan jireen waa madaxweynaha iyo prime ministerka intaas yaa waxay noqotay muddo dheer wax la xallin waayey laakiin alxamdulilah saddexdii sano lasoo dhaafay oo haddaan ku dhownahay saddex sano waa xalin arrintaas waxaan rajeynaynaa sanadka noo harayna in aan ku dhammaystirno inuusan dhicin xasilooni la-aan siyaasadeed inuusan dhicin caqabadda ku xigta waxay ahayd in baarlamaanka iyo xukuumaddu ay isku noqdaan maxaan ku irahdaa caqabad isku noqdaan waa markii laga soo tago madaxweynaha iyo prime ministerka marka waa taako kale baarlamaanka baarlamaankana waa ku guulaysanay in xiriir fiican aan la lahaano oo aan wada shaqeyno annagoo ah separate entity hay-ado howlahoodu kala duwan yahay intaas marka la dhaafo waxaa intaas dheer oo inta badan dee dhibaato ah oo dadka badanaaba aysan fahamsanayn dalka bacdamaa uu khalkhalaaso siyaasadeed muddo uu kusoo jiray maalin walba waxaa imaanaya siyaasiyiin cusub sanad walba afar sano walba siyaasiyiin cusub yaa imaanayay siyaasiyiin hore lena waa imaanayeen kuwii hore ma tagaan magaaladay kula joogaan waa active tiradoodana aada u fara badan yihiin marka haddaad tiraahdo 10 iyo 20 iyo 30 ka soo bixi 1000 yaa bannaanka taagan oo caraysan oo idaacadaha hortaagan facebookyada hortaagan oo kulligood shaqadoona shaqaday rabaanna
waa waxay yaqaaneen oo ay soo dhameeyeen. Maxaa yeelay continuity ma jiro oo maalin walba waxbaa la bedelaa. Waxaas la bedelana ee runtii waxay dhashay in la abuuro siyaasiyiin cusub oo aanan talentigooda laga faa'iidaysan oo isleh lagama faa'iidaysan ha fogaanin, magaalada ha ka fogaanin, waa lagu yeeri doonaa. Qaar waa iska aamusan yihiin, qaarna dagaali ku jiraan, oo qayb waxay ka yihiin in lagu hadlahayo dowladda si loo ogaado ama loo xasuusto oo loo yidhahdo hebel waa qeylinayay bal ha loo yeero maanta. Waa caqabad dad badan aysan runtii ku baraarugsanayn. Intaas waxaa dheer, shabaabkii oo annagoo dhanna wada naceb oo dagaal nagula jira, intaas waxaa weheliya dowlad goboleed oo isaga naftigiisa meel taagan oo madaxweyneyaal ah awoodda dowladda dhexo kala raadinaya, siyaasad dibadeed raba, ciidan gaara raba inay samaystaan, dastuur gaara leh. Marka iyaga naftigoodu haddii la isfahmi waayo waa meelo lagu soo dhex maro oo dowladaha shisheeye laga yaabi karo inay kuu soo dhex maraan. Intaas waxaa dheer caqabada kale ku xiga dowladihii dariska iyaga naftigooda oo stakeholder ah oo national interest ku leh dalkii oo iyaga naftigooda raba inay saameyn ku yeeshaan waxa shaqeynaya. Haddii qaarkood ku jeclaan waayaan ama u arkaan inaadan la shaqeynayn, waxay haystaan inay kuusoo dhex maraan dowlad goboleed, waxay haystaan inay kuusoo maraan labadii kun oo siyaasiyiinta ahaa, waxaa laga yaabaa inay kuusoo dhex maraan xildhibaanadii, waxaa laga yaabaa inay kuusoo dhex maraan dowladda dhexdeedii. Hadba inta tabartoodu gaarsan tahay, marka iyada naftigeedu waxa weeye inaad xiriir fiican aad la yeelato. Hadda waxaan ugu soo biiray marka khaliijka oo iyaga naftigoodu qayb ka ah howlaha socda, caqabadahaasoo dhan yaan nin walba mid walba waxaan ku haynaa xargo ku haynaa si dowladdu u shaqeyso oo u hana qaado oo wax la taaban karo waqtiga yarka ay haysato ay u qabato. Marka xaqiiqatan dadka dibadaha jooga oo idinka aad ugu dhowd yihiin dalka, waxaad runtii qayb ka tihiin horumarka. Maxaa yeelay haddii aad halkan dalkan aad joogtaan aad wax ku kordhisaan horumarka dalkan, wax ku kordhisaan Soomaaliya, wax ku kordhisaan. Maxaa yeelay annaga mar walba waxaan ka shaqeynaa dowladaha dariska inaan xiriir wanaagsan la yeelanno. Maxaa yeelay waa isku xirannahay oo lama kala maarmo. Marka haddii idinku aad sharciga ilaalisaan, dhaqaalahooda aad wax ku kordhisaan, socialkooda wax ku kordhisaan, runtii waxay noo tahay magac iyo sharaf inoo tahay iyo saameyn naftigeeda dalkan naftiisa lagu lahaan karo oo aan ku sheegan karno, aan oran karno dadkeennii qayb waxay ka yihiin horumarka iyo dhismaha dalkiina. Marka aad iyo aad ayaan runtii kaga mahadcelinayaa doorka ama kaalintaad ka qaadataan horumarka dalkan. Waana idinka hadlaan oo markaan madaxooda arko waa ii sheegaan doorka aad kaga jirtaan ama kaalintiina inay tahay kaalin aad iyo aad muhiim u ah, inaa canshuuraha bixisaan, weliba aad qabataan wax muuqda oo la taaban karo. Marka taas raftiina sii xoojisaan oo runtii aad ka shaqeysaan. Aad iyo aad ayaan runtii idinka mahadcelinayaa. Iyadoo ay saas tahay, waxaa la rabaa tiiniina inaydan iloobin, dowladiina xaggana inaydan iloobin. Wax alla wixii ku taakulayn kartaana ku taakulaysaan, khaasatan hadda fatahaadayaa dhacay, inaa u istaagtaan fatahaadahaas, biyahaas maaragtay runtii dadka dhibaateeyey, inaad u istaagtaan oo aad ka qaadataan wax alla wixii karaankiina aad ku taakulaynaysaan ama aad ku gargaaraysaan dadkiina waalaha ah ee halkaas ku dhibaataysan, inaydan marnaba oran idinku meel fiican baad joogtaan ama nabada dhibaatooyinka inta badan Soomaaliya laga sheegay ma qabtaan. Marka gurigaaga iyo shaqadaada iyo reerkaaga ha ka badnaanin. Ku dara wixii aad ku tari kartaan dadkiina waalihiina ah ee tabaaleysan ee Soomaaliya jooga haddii dhibaato saas oo kale dhacdo. Waxa kale ood ku dartaan haddee safaaradiina idinkaa iska leh wax la wada leeyahay waa tan, waa gurigaan wax la wada leeyahay. Waxaa loo baahan yahay in aad dhisataan oo aad quruxsataan safaaradiina, aydan u deynin oo keliya dowladda Soomaaliyeed keliya aydan u deynin. Maxaa yeelay kulligan mas-uuliyad baa nooda saaran, annaga waa ku magacaabannahay, laakiin shaqada waa nooda taallaa, qof gaar shaqada u leh ma jiro. Annaga waxaan naloo doortay ama ujeeddada aan u joogno, posishanada aan joogno waxay tahay inaan
idin direct gareyno aan wax idin tilmaano laakiin inaan wax walba anaga nagu hadlaysaan haday tahay dhaqaale iyo xoog iyo aqli iyo kulli maaha idinka intaas u dhan haya marka een safaaradeena waa aragtay intee la eeg tahay waxaan qiyaasi karaa inay tahay anaga kulliiba safaaradda ugu weynaan adduun ku leenahay inay tan noqon karto laakiin hadday meeshu waa burbursan tahay waxay u baahan tahay in bilicdeedii iyo quruxdeedii iyo wanaaggeedii la soo celiyo idinkana aad iska bilowdaan haba yaraataba qof walba wax karaankiisu yahay ee inuu ku darsado maxaa yeelay waa gurigaagii waay wax gaar u leeyahay safiirka ma aha wax aniga aan leeyahay ma aha waa wax naga haraaya oo jiilka soo socda dhaxal u ah waay maxaa yeelay annaga waana looga tegi meel fiican oo waxay ku taallaa aan caadi ahayn oo prime ah iyo ku taallaa marka haddii dadkii hore aysan shaqayn lahayn meeshaas kuma ooli lahayn marka hadda way burburtay waxaa ka muuqda dayac aada u fara badan iyo burbur yaa ka muuqda iyosa noo ekaanin xaalad soomaaliya isan u ekaanin meel alla meeshaa joogtaan qurxista oo dadku markay yimaadaan ha yidhaahdaan soomaaliya maxaa loo leeyahay waa burbursan tahayo dhibaataa ka taagan safaaradooda waa tanahay marka waa midda runtii aan inta badan aan leeyahay dadkeena waa ka gaabiyaan wax la wada leeyahay waa u shaqaysaan wax qof walba leeyahay oo runtii waxaad tihiin waa ku ammaanan tihiin oo very successful ayaad ku tihiin laakiin wax la wada leeyahay yaa lagu hadlaynayaa annagu waxaan nahay keliya maamulayaal yaa lagu hadlaynayaa wixiina loo dhiibay keliya wax ku qabannaa haddii idinku eedan wax ku darin ama idan qayb ka ahayn hadda waxa ma soo tugsanaynaa micirka ka imaanaysaa waa wax laisku dardaray waay marka yaan loo fadhin qof walba qaybtiisa ka qaato dadka kulli hala gaarsiiyo waxaan u baahannahay safaaraddan muddo kooban gudaheeda 9 bilood in la yidhaahdo soomaaliya waa soo noolaatay oo qofkii safaaraddooda fiisa ka doonta safaarad la mid ah nairobi kuma taallo waa meelaha la iska fiiriyo waay meelaha lagaa fiirinayo dowladnimadaada iyo maxaan ku idhaahdaa sharafkaaga meelaha laiska fiiriyo waay markaan ka wada shaqaynno inaan karaamadeennii iyo sharafkeennii aan soo wada ceshanno qof walbana karaankiisa intay tabartiisu tahay uu ka shaqeeyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa mahadsantihiin.